بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه وبعد درسك wuxuu ku saabsan yahay المسؤولية الاجتماعية أو المجتمعية مسؤولية bulsheed ama xilka saaran ummadda dhammaanteed ama bulshada ka saaran waa mowduuc runtii aad u ballaadhan haddii sidaa loo eego wakhtigaynu haysanaana waa 40 daqiiqo waxaan isku dayi doonaa inaan taataabto oo soo koobo qof kasta oo bulshada ka tirsan ama mujtamaca guud ahaaneedba marka la eego waxaa saaran mas-uuliyaddaasi way qaybsan tahay mar waa dadka madaxda ah iyo salaatiinta iyo culimada iyo aqoon-yahanka dadka mufakiriinta asxaabu thaqaafa waa leadershipka bulshada dadka hogaaminaya ama maamul ha ku hogaaminayaan ama dhaqaale ha ku hogaaminayaan ama aqoon ha ku hogaaminayaan hoggaanku noocuu doono ha noqdee dadka ummadda horseedka u ah ayuu marka koowaad saaran yahay mar labaadna bulshada caadiga ah qof kasta oo ka mida mas-uuliyad baa naftiisana ka saaran tijaaha alkhayr dadka kalena ka saaran walidaalik mas-uuliyadahaasi way tiro badan yihiin laakiin hadda waxaad moodaa qaabkaynu u dhaqmaynaa inuu u badan yahay qaabkii inaga soo gaadhay gaalada siiba aragtiyadii kabitaliiska ahaa laakiin aragtidaa lafteedu inkastoo asal ahaan ay ku salaysnayd qofku inuu ka fekero un ribaxa ugu ballaadhan si uu heli lahaa profitka ugu badan siduu u samayn lahaa macaashka ugu badan siduu u samayn lahaa oo aanay xuquuq lahayn runta marka la sheego ducafada iyo bulshada inta laga taag badan yahay iyo xataa deegaanka lagu nool yahay iyo environmentka iyo waxaan oo dhan laakiin wakhtiyadan dambe waxaad mooddaa inay bilaabmeen siiba qarnigii 20aad qaybihiisii dambe soo xoogasaday fikrad ay tilmaamaan oo ku sheegaan social responsibility ama corporate social responsibility CSR bulshada xuquuqda ay leedahay iyo mas-uuliyaadka saaran ama siiba dadka dhaqaalaha haysta iyo asxaabil maalka iyo waxyaabaha mas-uuliyaadka saaran waxaan leenahay markaa insaanka sidiisa loo eego hadduu iimaan la'aan qabo waana iimaanku xoog badnayn ilaahay baa qur-aanka ku sheegay nooca uu yahay inuu selfish yahay keligii inuu noolaado inuu rabo ina alinsaana khuliqa haluuca idaa masahu sharu jazuuca waidaa masahu alkhayru manuuca إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إلى آخر الآيات إلهي وحط الماما يا إنسان كإن لا أبو ريس وقوة هلوع لماذا مفسرين توحي كشيغان والله بدنا يدود صوص عدا وحي فسير إياه هدي dhibi qabsatana waa mid argagax badan hadduu wax helana waa mid aan laga fujinin si kale waxay dhahdaan ninkii fiisiksyahankii caanka ee qarnigii 20aad ee Albert Einstein la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi laba shay xuduud ma laha buu yidhaahdaa alkown waljahli albashari buu yidhi universka kownkan aynu ku noole ilaahay abuuray ballaciisu xuduud ma leh bini aadamku garan maayo ka labaadna buu yidhi aqoon darrada bini aadamkuna xuduud ma leh buu leeyahy waa ninka ilaahayeen waa caqligii ugu ballaadhnaaye fiisiisyahan ama aqoon-yahane dunida soo maray ayaa wuxuu leeyahay dunida ballaceeduna xad ma leh aqoon darrada bini aadamkuna xad ma leh axadu ducaat baa isna wuxuu yidhi malaa qodob saddexaad in lagu daraabaa fiicnaa buu yidhi oo odhanaya jashaca iyo طamca hunguriga bini aadamka iyo haysashada iyo lexejecladiisuna iyana xad male in lagu daraaba roona lahayd buu leeyahy labadaas iyaguna kuwaasay daba socdaan
ودواك النبي يقول عليه الصلاة والسلام لو كان لابن آدم واديان من مال لابتغى ثالثا ولا يملأ جوف ابن آدم إلا التراب يتوب الله على من تاب. حديث صحيحين كويا لي بن آدم كهدو لي هي لبوادي أو حولاه حديث كروايات كلنا لبوادي والذهبة متصدق حد بديدي لها النبي يقول عليه الصلاة والسلام جوف ابن آدم كه مبوح سعيد بكدر كراب النبي كتل مامي عليه الصلاة والسلام كاسوا باهدا وبن آدم وقبا ينان وحبا رافن دنك كلنا وحاو النبي كتل مامي يهدوه لنا إنه يهي جشع عجيب لا نهاية له وأهنا وحبا بحن قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لامسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قطورا. إلهي وحليه هدي قعنت الليدين قال لها خزندها النحريست على واحد تسن له يدن با إلهي سبحانه وتعالى يدن كو كعب صنية إنفاق يدن كو كعب صنية وكان الإنسان قطورا. بن آدم كبا إلهي ومودل مودل كوا دبعال كوا قعنتي قوضي وبخيل وقفا وحلقة فوشنين reer galbeedku aragti bay leeyihiin akhlaaqiyaat nafciya la yidhaahdo waa akhlaaq laakiin akhlaaqdaasi waxay ku salaysantahay maxaa nafci igu jira waa utilitarian people waa madrasa nafciya maxaan anigu faa'iidayaa bay akhlaaqdani ku salaysantahay walidaalika waxay yidhaahdaan fikirka mucaasirka ee reer galbeedka ee arasiga ka warramaya waa uun aragti odhanaysa shirkadayda iyo dhaqaalahayga iyo waxayga sidee baan u qurxiyaa weji quruxle ugu yeelaa si loo arko inay tahay mid khayira ama mid insaaniya ama mid humanitarian ama mid bini aadamka u naxariisanaysa si kale haddii loo dhigo bay yidhahdeen macnuhu waxa weeyaan sidee baan u faa'iidaa iyadoo wax carqalada iga hor imanaynin marka waxoogaagay bixinayaan bay leeyihin waxay decoration u tahay waxay weji qurxin u tahay tijaarada uu samaynayo si kale haddaanu sii tilmaamo waxay yaqaaneen iminka falsafa loogu tilmaamo ay sheegayaan thiqat aljamhuur warida almustahlikiin sidii loo heli lahaa shirkadda ama dadkan dhaqaalaha samaynaya siday u heli lahaayeen kalsoonida dadweynaha iyo dadkan mustahlik ee waxaan isticmaalaya sidii loo raalli gelin lahaa waxaasoo dhammi waxay leeyihin waa ahdaaf ilmunsha ah industriga la wado aragtidiisa dhaqaaleed si loo hirgeliyo walidaalika baa waxay yidhahdaan waxbixintu waa strategic charity bay yidhahdaan waa waxbixin ku salaysan istaraatiijiya lagu talagalay oo ay ugu horrayso waa enhancing business political legitimacy bay yidhahdeen baa ugu horraysa waa sidii kor loogu qaadi lahaa cidda maalqabeenka ama cidda hantida haysata ama cidda tan politicalka haysata iyo wixii la midi inay bulshada uga dhaadhiciyaan inay legitimate yihiin inay xalaal yihiin si loo qanciyo dadweynaha waayada dambe waxaynu maqalnaa markaa in badan dad la yidhaahdo donors oo deeq bixiyayaal ay u bixiyeen inta badan iyagaa bixiya iyagaana cuna inagu waa u karinaa inagu waxa la cunayana isagaa leh cidda cunaysaana waa isaga laakiin adigu waad u xalaalaysaa waad u karisaa oo inaynu karinno ayaynu inagu ka nahay laakiin asalku wuxuu yahay waxay yidhahdeen kabitaliska wejigiisa foosha xun leh in la qurxiyo ama markaynu ka warramayno social responsibility-ga qofka muslimka ah ama ummadda muslimka ah waa alictimaadu calaa nafs waa dadku inuu isagu isku tashado inuu isagu dar yeelo danta guud iyo danta khaaskaaba bulshadu ama madax ha noqoto ama mijo ha noqoto ama tujaar ha noqdaan ama fuqaro ha noqdaan dadku inuu isku tashado sidii uu u awdi lahaa baahida bulsheed dhammaanteedba walidaalika marka islaamka la eego
hantida iyo caqliga iyo xoogga iyo waxaba waxaynu rumaysanay inuu ilaahay maalkiisii yihiin waatuuhum min maali illaahi aladii aataakum baa ilaahayna leeyahy waar dadka waxa wax ka siisaan xoolaha ilaahay ee uu idin siiyey xoolahan iyo dunidan aad ka shaqaynayso dhan ilaahay baa iskale adigana ku leh bal adiga iyo waxaan leeyahay isku kiin eegayaabaa ilaahay yidhi saa isugu tasarruftaan kownkan dhammaantii iyo waxaad wadoo dhan ilaahay baa iska leh adna isagaa ku leh laakiin waxa lagu yidhi nooc min atasarruf baa lagu dhiibayaa bal waxa lagugu eegayaa sida aad u isticmaasho iyo sida aad ugu dhaqanto taas baa lagu eegaya adaaga waxaad ka bixisay bulshada ka gaadha xuquuqdaad u samaysaa ilaahay wuxuu leeyahay alam yaclamuu ana allah huwa yaqbalu tawbata can cibaadihi wayaأkhudu الsadaqaat waana allah huwa الtawaabu الraxiim ka diin ahaan bulshada xilka saaran oo inta badan aan u weecan doono dhanka dhaqaalaha tilmaami doono badh waa waajib oo diin ahaan bay waajib u yihin badhna waa mustaxab oo diin ahaan baa layna faray inaynu samayno si aynu bulshada u caawinno iyadoo lagu tiirsanayo qiyamka ama valueska ilaahay inoo dhigay ee ah naxariista iyo iskaashiga iyo wixii la halmaalo waxay ku salaysantahay nusuusta qur-aanka ilaahay leeyahay watacaawanuu cala albiri waataqwa warsamaha isku gargaarsada baa ilaahay yidhi oo ha isku gargaarsanina xumaha faman tatawaca khayran fahuwa khayru lah ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ciddii khayr samaysaa ee ku tatawucda khayr buu leeyahy bale ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa bulshada inteeda liidata haddii la taageeri waayo inay macnaheedu tahay aakhiro kuwa beeniyey calaamadda lagu yaqaano arayta aladii yukadibu biddiin fadalika aladii yaducu lyatiima walaa yaxudu calaa طacaami lmiskiin baa ilaah yidhi waa idiin sheegaa baa la leeyahy subxaana wa tacaala ka aakhiro beeniyey kii aakhiro beeniyey waxaa astaan looga dhigay waa ka naxariistu ka guurtay agoontana tuuraya masaakiinta quudintoodana aan dhiirinaynin ama se boorinaynin guud ahaan haddaba waxay leenahay si aan u dul maro uun dhammaanteed mas-uuliyad baa ina saaran kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyatih dhammaanteed mas-uuliyad baa ina saaran mas-uuliyaddaa ina saarane waxay ku salaysantahay bulshadu ka bulsho ahaan iyadoon waxba iskala soocin oo madax iyo maamul sare salaadiin iyo duqayti aqoon-yahan iyo waxgarad iyo laynman iyo nin suuq jooga iyo intaan iyadoon iskala soocin dhammaanteed inuu saaran yahay rafaahiyada mujtamacu ama nolol wanaagga bulsheed iyo deegaanka ilaalintii iyo horumarka ummadeed inuu dadka dhammaantood saaran yahay walidaalika waxaynu leenahay ka afraad ahaan iyo hay-ad ahaan waxa saaran ilaalinta la ilaaliyo dadka ducafada iyo masaalixdooda iyo wixii la mida kalaa bal laa tukrimuuna alyatiim walaa taxaaduuna calaa طacaami اlmiskiin waxaa ilaahay inoo tilmaamayaa in badan bixintu ha dambaysee boorintu kuwa waxaysta iyo waxbixintu ha dambeeyaane xataa kaan waxaysan inay saaran tahay inuu ka qayb qaato inuu booriyo ama dhiiri geliyo ama dadka uu isku dayo inuu ku tirtirsiiyo inay inta baahan ama inta liidata ama bulshada inta dan yartaa in wax la siiyo nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa assaaci cala alarmala waalmiskiin kalmujaahidi fi sabiili illah aw alqaa'imi alleyla asaa'imi annahaar qofka haweenka laga geeriyooday ama masaakiinta ama dadka danyartaa wax tara inuu la mid yahay sidii mid ilaahay jidkiisa u jihaatamay ama uu la mid yahay kan habeen iyo maalinba taagan habeenkiina salaad u taagan maalintiina sooman macnaheedu waa maxay macnaheedu si kale haddaynu dhigno waxa weeyaan cibaadaadka ilaahay loogu dhowaadaa ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya inay soonkanina ka mid yahay la soomaa istaaggan habeenkii la istaagana uu ka mid yahay jihaadkan alle dartii loo jihaatamaana ay ka mid tahay
kuwa inay u dhiganto bulshada ducafada taageeradoodu inta bulshada liidata ama aan gacantooda wax ku jirin taageeradoodu inay u dhiganto waxay dhahdaan culimmadu haddii la eego socially ama bulsho ahaan xilka wada saaran wuxuu nabigu tilmaamay dadku qofku inuu leeyahay maxay sulaama kasta cudwi kasta ama xubin kastoo bini aadamka ka mida subax waa baryaba in sadaqa ku waajibtahay ama sadaqa inuu bixiyo inay tahay maxaa lagu tilmaamay sadaqaadka alla inaga rabo maalin walba inaynu bixinno laba aad u cadaalad samayso mid aad gaadhigiisa ama faraskiisa ama daabadiisa inuu fuulo ku kaalmayso mid aad la xamaasho alaabtu qaadanayo eray fiican oo aad mid ku tidhaahdo waddadoo aad qashin ka dudo iyo wixii la mid ah yacni waa bulshada wixii anfacayay nooc kasta uu yahayba inuu ka mid yahay sadaqaadka la bixiyaa buu tilmaamaya sawgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiistan sheegaya inta badan saxiixaynkay ku yaalliin wuxuu nabigu tilmaamay waxaan arkay nin jannada isku rogrogaya laan uu ka jaray dadka muslimiinta waddadooda yacni wuxuu qaaday xilka ah waddada dadku marayaan inuu u tacbiidiyo ama u hagaajiyo si ay u noqoto waddo toosan oo la mari karo saa daraaddeed ba waxaa lagu tilmaamayaa kaasi adal muslimiinka ka zuuliyey dhibtaa muslimka soo gaadhayay inuu jannada ku raaxaysanayo waxau nabigu calayhi salaatu wasalaam si guud u tilmaamay man kaana fii xaajati akhiih kaana allahu fii xaajatih baahida walaalkii ninka daboola ilaahay baa isna baahidiisa daboola baahida walaalkii baahidu ama mid psychological ha ahaato ama mid aqooneed ha ahaato ama mid calooleed ha ahaato inta badan dadka wuxuunbaa ku soo degdega baahida tan caloosha laakiin mid kastaba ha noqoto ku jaahiloo wax la bara ha noqoto ku nabadgelyo u baahan oo nabad la siiya ha noqoto si qaab kasta oo bulshadaasi ay xil isugu saarto inay dadkeeda caawiso ilaahay baa qofkaa isna caawinaya baa lagu tilmaamay qofka qof muslima kurbo ka fayda noocay doontaba ha noqotee oo kurubaadka adduunka ka mid ah ilaahay baa kurbadaha aakhire ka fayda qofka qof muslima sitriya astura ilaahay baa aakhire astura waxaan rabaa markaa anigoo war badan soo koobaya waxaa lagu tilmaamayo mas-uuliyadda bulsheed nooc kastoo ay u tahayba waxaynu u baahannahay inaynu inagu isku fillaanno inaynan shirkad reer galbeed ama urur reer galbeed oo madaniya iyo wax la mida dad aan lilaahida aqoonin ee iyagu decoration u wada dowladahooda ama shirkadahooda ama tabiciyada raba inay kugu hayaan siday wejigooda u quruxsan lahaayeen waana waxa iyagu qoraan maaha waxaan anugu saarayo laleeyahay wadaadada waxaa ka sheegaya waa iyagu buxuustooda ku saabsiisan corporate social responsibility-ga waxa ay ku macneeyeen waay wax loo bixinayaa aakhiraba ma rumaysnay leene waxaan wax u bixinayaa buu leeyahay shirkaddaa wejigeeda qurxinaya dadka aan wax ka iibinayaan rabaa inay si fiican tabaci ugu noqdaan waxaan rabaa meesha aan ka samaynayo hantida inaanay profit makingkaygu inaan wax caraaqila la kulmin wax dhiba la kulmin laakiin waxaynu leenahay haddii inagu wax badan waynu qabanaa laakiin waxaynaan inta badan systematic ahayn waanay nidaamsanayn marka qof waliba wuxuu isku dayaa individually keli inuu wax u qabto haddii wax yar la isku dayo wax badan baa la qaban karaya مثلا هذا واحد التلمامه بالشدة هذا قبطبة وأنا ركر وكرت في عين كوا كلا واحد قبطان ويا كوا كلا سكول بي مسكول يركا أقدسانو طبعا بورد بيكو قرطان مركات بوردر كآخر دونيتر كاف واحد كلو فلي طبعا هي أدوات باكو قرنا ميد بحسي ميد سواق قادة ميد فليسي وأنا مسكول مركات آخر دو محمد سورين سملا سكول كانوا دم بيدسين أدوم بالقرنا يا مسكول شيري حاجة كحكته ويعني سكول كشقكم لها إذن iyagu wuxooda wax isku dayayaan inay sheegaan sheegistooda tirada badan la waxay dadka ka dhaadhicisay donors niman la yiraahdo wadankaba wada inay jiraan wax walba iyagu bixiya
war nimankani waxoodaynu u karinaa iyagaa cuna iyagaana soo qaata horta dee ku qabsan mayno tolkood bay ka keeneen oo idinku ma lihidin laakiin waa u bislaysaan si ay u cunaan baa idinku tihiin dheriga ciddii u karinaysay innaga dad badan baa wax qabta maalan hargeysa iyo magaalooyin kaleba waxaa ka jira mashaariic la yidhahda miskiin kalkaal oo dad xaafadaha ka tirsan oo isxilqaamay ay wadaan oo dad ay isku dayaan xaafaddaa dadka deggan wixii xaafadan yare ku jirta intay tira koobeen ay bil kasta waxay cunaan siiyaan laakiin board ma leh meella kuma qora waana boqolaal iyagoo hadday 10 qof wax siiyaan 10 buul baa loo dhisaa dabeetana iclaamkuna wuu sheegaa dowladduna way sheegtaa jaraa'idkuna way sheegaan meel walba waa laga sheegaa in doonarkani wax bixiyey laakiin doonariskan masaakiinta ah ee magaalada hargeysa degani boqolaal xaafadood baa jira oo ay wax siiyaan waxaa jira mashaariic la yidhaha jaar wanaag tan xaafadaha hargeysa ka mid ah waxay tilmaameen xaafad baa isu tagtay war bal jaarku ha isbarto jaarkaa isbartay markii dambena waxaa la go'aansaday bal jaarka wixii baahan aan eegno way soo tira koobeen waxay go'aansadeen inay xaafadda gudaheedu wax iska ururiso qoysaskii baahnaa in la yidhaahdo dukaankaasi ama bakhaarkaasina raashinka qaydhin ka qaata bishiina intaasaa u baahantahay suuqa ku taga waxay xaafaddu iska ururisana wax buuran maaha waxaa yarbaa waxay sababeen inay jaar wanaag dhisaan 100 guri 50 guri dadka isku xiga inay jaar samayn karaan waxaa ka jira maalan magaalada hargeysa dadyow maanta dee kapitalisnimadaynu ku sii socnaa waxa weeyaan maalan maanta waxbarashadu laga bilaabo qur'aan ilaa jaamacad waa maxaad haysataa waayo systemkii dowladnimo ee qaadi kari lahaa ma haysano inta ay qaaday waa in kooban dadkana kuma filla intii kale xaggay wax ka baranayaan dad baa iskuulle iyo jaamacaad iyo wax private sameeyey dhulka ay sameeyeen although ay marka hore profit minded yihiin laakiin haddana dantu waxay ku qasabtay meel walba inuu joogaan 100 200 300 400 oo qof oo masaakiina wax la baro laakiin cid iclaam kuma qorto lama sheego lama yidhaahdo hargeysa 10,000 oo masaakiina wax barta maalan hal urur oo gabdho wadaan ayaa waxay wax baraan 900 oo carruur ah oo dadka dan yartay hargeysa dacaladeeda degana diin la baro quraan la baro wax kale la baro cilmi la baro oo macallimiintu free tahay oo waxba laga qaadin oo la isku dayayo dadka kan sidii wax loo bari lahaa waayo maanta quraanku waa lacag dee dan yarta 5 carruur haysata ee wuxuu cuni lahaa ilma aanu haynin quraan iyo iskuul iyo meel kale u geeyaa dee ma jirayso isagoo jecel babaanu awoodin waayo duruuftu maanta aad bay uga adag tahay walidalik waxaa jira maanta hargeysa dhul ka dhisan oo dhimirka ah dadyow xanuunsanayo waalan dad haya waa laga yaabaa inaad tidhaahdaan dee lacag bay u furteen qaybo lacag u furtay waa jiraan laakiin haddana kuwa lacagta u furtay qaybo ka mid ah waxay hayaan dad badan oo xanuunsanaya ay suuqa ka qaadeen dad badan oo xanuunsanaya oo ay suuqa ka qaadeen oo ay ilaaliyaan oo laga yaabaa cidda qudha ee taageertaa inay tahay odayaal isxilqaamay ama waayeel isxilqaamay ama waxoogaa culamo oo isu tagtay inaha siinayeen inta taageerta maanta magaalada hargeysa waxaa laga yaabaa waddooyin badan oo ku yaalla inay bulshadu dhisatay iyagu ay jeexeen oo ay dhiseen ummadduna haddaan infrastructure jirin ma soconayso waxa ku yaalla oo u baahan inaynu in badan isu egno deegaanka iyo tijaaradu inay wada socdaan waad ku baaci mushtarinaysaa waddanka laakiin waxa aad xumayso waa inaad mas-uuliyaddeeda qaadaa siiba dadyowga baac mushtarka ee waaweyn wax badan baa jiro environmentka uu ka xumaynaya maalan tusaalayaal kooban baan idin siin waddooyinka ayaa isticmaala dadkao dhan baa isticmaala laakiin yaa u badan ee burburiya waxa u badan
dadkan raashimada keena iyo waxa keena gawaadhida waaweyn iyo waxa kan baa u badan waayo gaadhi 12 tan ama 24 tan markaad mariso waa qasab idan responsibility-ga inaad adigu ka badan tahay kan miskiinka ee dukhaanka wata waa inay kaa dhaadhacdaa si kale markaan u dhigo maalan hargeysa xashiishka ugu badan yaa keena kow waxa keena qaadka gaadhi kastoo qaadii wuxuu keenaa maxay dee inta la cunayo intay ka cunaan marka laga reebo imisaa soo hadha garaabo imisaa cawsaara imisaa wax ku xidhnaa idan waa tijaaro ay sameeyaan xalaal iyo xaaraan anigu kama warramayo laakiin waxaan ka warramayaa intay xumeeyeen mas-uuliyaddeeda inay qaadaan ay ida hagaajiyaan oo haddii magaaladoo dhan kamana warramayo islaanta yara kolayga haysata iyo masaakiinta waxaan ka warramayaa big dealeriska dadka hantida dhabta ah ka samaynaya waxa kani inay qaadaan mas-uuliyadda bulshada tan maalan waxaan tilmaami karnaa biyaha la cabo mise cagadood baa maanta magaalada lagu tuuraa iyo responsibility-ga leh waxaan ka warrami karnaa dhismaha la dhiso imse qashinaa ka soo hadha yani waxaan tilmaamaynaa waxa weeyaan shaygu ama waajib ha kugu noqdo ama si tatawucaba u samee bulshadu adageeda iyo dhibteeda inay iyadu xallisho inaanay noqonin un dawlad waxa wax laga sugaa waa laga yaabaa dawladaha afrika ka jira sidoodaba inay iska daciif yihiin mar labaadna dadku inaanu aaminsanayn transparency-gooda oo qofku waxbaba wuu bixin laha wuxuu isleeyay de kolley iyagaa cunaya adiguba baad cuntid intuu isagu cunayo dad badan baa saa ku dacwadooda ay tahay laakiin dee badiil ma samaysaa haddaad sidaa rumaysan tahay ilan dhibta dhankaagaa deegaanka kaga wadaa dawladdana ma aaminsanid inaad waxu dhiibto marka maxay natiijada soo baxaysaa ay noqonaysaa yacni social responsibility-gi iyo sida marka yaa xambaaraya waxaan leenahay dawladdii kacaanka ee tagtay waxyaabaha malaa samaa'i ka tagtay waxaa ka mid ahaa iskaa wuxuu qabsaday ay sheegi jirtay waa bulshadu inay iyadu isku tashato bulshadu inay iyadu wax qabsato waxaan ku soo koobi doonaa leeyahay mas-uuliyadda ijtimaaciga ama mas-uuliyadda bulsheed dawladda way saaran tahay sax laakiin waxay kaloo saaran tahay bulshadan ay gaaladu u bixisay bulshada rayidka ah ama mujtamaca kale dawladda xilkeedu wuu saarayo kama rogayno intii awooddo waa inay samaysaa hay-aadkii loogu talagalay inay la xisaabtamaan waa inay la xisaabtamaan taas iyadu system bay leedahay laakiin teennan innaga kale system ma lihin waa individualist ka wax samaynaya ka wax qabanaya shanta isu tegaysa waxoo dhami walidaalika wax muuqda arki maysid waa laga yaabaa wax inay jiraan laakiin haddana wax muuqdo weyn arki maysid reer galbeed doonariskiisa lilaahi uma samayne fashalkii ku dhacay kapitalismka ama aragtidii reer galbeed ee maalka markay fashishaan la isku dayay cadaalad ijtimaaciya sidii loo noolayn lahaa ama shirkadaasi sidii aan dadku ugu kaceen bulshadu uga hor timaadeen dhib aanay ula kulanteen inay waddadeeda fudaydsato ay dadka ku boobaysay iyagu u bixiyeen wax ama waddan ha la boobo ama in yar ha la boobo ama qaaradaha dunidoo dhan ha la boobe sidii wax loo boobi lahaa ayay doonarkani wuxuu bixinayaa u tahay inuu fudaydiyo iyadu waxay la mid tahay haddaan waxaa garanaysaan idiin tilmaamo ninka wax dabanaya muxuu sameeyaa dee laac baa loo dhigaa soo maaha dabinka markaad dhiganayso dee xayawaanku iska geli maayo waa inaad laac u dhigataa inta doonarisku bixiyaan waa laaci ay wax ku dabanayeen laakiin innagu baacidkaa ka gedisan baynu rumaysanay wax waxaa ka gedisan baa inugu kalifaya oo ah inaad ilaahay rumaysan tahay inaad aakhire waxu doonayso inaad rida allaahi rabto inaad gaadho adoon rida albashar ba helin ilaahay raalli heshiisa inaad hesho saa awgeed ilaahay qaybna wuu inagu waajibiyey oo maalan zakawaadkii oo kale waa laynagu waajibiyey si bulshada xilkeeda loo xambaaro oo laga yaabo inay gaadhayso maxay 2.5 ilaa 20% markaaskiiyo wixii la midka ahaa qaarna
boqolkiiba 2 laga qaado qaarna ilaa iyo boqolkiiba 20 laga qaado intaa ka dhaxle waxyaabo waajibaad oo sharcigu faray baa jira oo hadday systematic noqoto bulshada ka saari lahayd dhib badan oo haysata kaasi waa xuquuq waajiba xuquuq kale oo waajiba jiro da kuwii qaraabada ama jaarka ama kafaaraadka waxa soo dhamay fi shariica waa mulzam in lala yimaado qaybaa jira shariicadu ay inoo jidaysay oo muslimiintii horena ay ku soo baraadhay inagu si aynu ilownay daynu Soomaalida u badannahay مثلا duwalkii islaamiga ee hore jiray social responsibility-ga ugu badan waxa samayn jiray wixii ay odhan jireen awqaafta awqaaftu wuxuu ahaa system ah in wax lala baxo laakiin usuusha ay hadho riica ama waxa ka soo baxaya wax lagu bixiyo مثلا waxbarashadii caalamul islaami ee jaamacaadka ugu tirada badan dunida iyagu lahaayeen ee madaarista ugu waaweyn ay lahaayeen waxaasoo dhami waxay ku socdeen awqaaf wax la yidhaahdo dad tujaar ama shirkada ama xoole maalqabeena ayaa waxay sameeyeen meel dhaqaale uga soo baxo lagu wado waqfi islaami oo waxa ka sameeyay bay sameeyeen waxay sameeyeen awqaaf dhalinyarada shaqada leh aan guursan karin loogu guuriyo waxay sameeyeen awqaaf dadka buka ee caafimaadka u baahan bib maristaano ay ku helaan meelo dhakhtarro lagu daweeyo oo daawada iyo dhakhtarkuba free yahay caalamul islaami ugu horeeyay dunida meel dhakhtar iyo daawo free ay yaaliin dawladana ma yahayn waxay ahaayeen awqaaf dad muslim oo caadi ay sameeyeen waxay lahaayeen yani xilka dawladda saaranaba wuu yaraa ولذلك بانay cashuurba la qaadi jirin waayo xilka dadweynaha qaaday baahi looma qabin in dadka hanti kale laga soo qaadee dadka tatawuc iyagoo ilaahay ugu dhowaanaya sameeyey inay baahida bulshada awdi karaan ilaa xad bay magaalooyinka qaarkood awqaaftoodu gaadhay qofka shaqaalaha weelka ka jaba meel laga siiyo inuu helo maqaaxidaad ka shaqaynaysaa koob baad jabisay waqfi baad tegaysaa koobkii jabnaa intaad geyso ku soo siiyo koob isku yaalla oo aad iskaga bixiso innaga mujtamaca soomaalidu awqaaf ma jiro bal odayadii hore Soomaaliyeed baa masaajid u dhisay dhowr daarood kuwana marar badan kuway dhaleen baaba ku habsada oo awqaafta yareeda masaajidu lahaan jirtay waxa laga yaabaa in lagaba fujin la yahay nin ama naadir sheegtay ama wax la mid ah sheegtay mushkiladu waxa weeyaan waxaynu systematiga ma galaan hataa inta badan shirkadaha guulaysta ama waxa guulaysta wax u badan wax nin toocsiya odayga shirkadda leh markuu dhinto tobankii dhaxlayay un baaba isku dilay una waa baabaada yani waxa weeyaan nolosheenoo dhan baa systemku ka maqan yahay nolosheenoo dhan ayaa waxa ka maqan system maanta haddaynu awqaaf la samayn karo wadada jabta waa dhisan kari lahayn inagoon dawlad sugin miskiinka waxbaa la siin kari lahaa bal waxaad qiyaastaa wax weyn ka kaale hargeysa maanta waxaa lagu qiyaasaa xisaayaadkan google-ku qoro 1.5 milyan iyo 1.3 iyo meelahaas ay qoraan haddii qofkiiba koob shaaha shuba maalintii 1 shilin bixiya waa imsaad u malaynaysa waa malaayiin min addoolaaraat يعني وقفي إسلامي كوب شاهين وكو عاونا وحو سمين لها وحبرشادة دادك وحما هايستاد ودن إني قرآن كبلا شوغا دقنو واحد ميلان دادك مغلس عليه قرآن كيبا لعق نغضي دادك قرآن كي دقن وادب قول لعق بو نغضي لكن دي ودات كرو بختين اياه دانو لعق تقادين حقوق وعنك هيليا وهي هيدي النقو انت انو يساقا كفالة قادنا انو قرآن كبلا شكو دقوريا isagana waxaynu cuno wax la mid ah intaynu siino wax cuno inaynu dhahno 8 saacadood iyo 10 ba shaqee taas waxay fudaydin lahayd yani haddii bulshadu ay xilka isa saarto oo ay qaado waxaan ogay waxyaabaha yar ee ka socda afar wadaad baa wajigu diirmay siday kolba shirkadu hortaagnaayeen ilaahay waayo marka lagu garto kolba nin ordayo ma xasan cabdisalaam inooge حسن حقو يدين جاي عفرت الشركات وين يدين هرك عاون
idinkaa soo qorto idhaa shirkad hebel noo raac shirkad hebel noo raac shirkad hebel noo raac dee maalin walba hadduu hortaagnaado maalinta dambe cid waxba siin mayso laakiin inuu system jiraa bay ahayd shirkadaani meel ay lacag ku shubaan haddii aanu jirin weliba iyagaan waxaan ku dhiiri gelinaya war idinkaa systemka garanayo shirkad samaystaye waqfigana hadda waa samayn karaysaan oo dadku idinkula guro dadweynaha kale ee muslimka ahi waqfigu idinkula guro oo system leh oo maanta haddaynu idhaahno labada sane soo socota waqfaynu samaynaynaa ah dadka inaynu qur-aanka bari karno bilaash lagu dhigi karo waa ku guulaysan karnaa labada sane ku xigta waxaynu samayn karnaa waxbarashada inteeda ugu badan dadka aan waxaysan inaynu bilaash uga dhigi karno waa samayn karnaa labada ku xigta waxaynu samayn karnaa dadka inta baahan ee magaalada degan in at least ramaqil xay waxay ku noolaan karaan in la siiyo in nafta lagu ilaaliyo idan waxa aan tilmaamaya waxa weeyaan social responsibility-ga dadka muslimiinta saaran nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam khayru nnaasi anfacuhum linnaas dadka waxa u khayr badan ka dadka ugu anfac badan dadka ugu anfac badan waa laga yaabaa magaalada inay idinla joogaan culamo idin anfacayo cilmuun idinku akhriyo bilaash ku akhriya konton sannadood ma sheekh dirir ma 40 sannadood buu idin akhrinayay aan yareeyaba isna yudada ka xanaaqine sodoneeyo way idinku waday soddon sano bilaash idinku waday xataa intaad tidhaahda waad bahadsantahay ummadda waxbaad bartaa yar waxaynu u baahannahay markaa waxa weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahy mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasad alwaaxid isu danqadkoodu waa sidii jidh qura buu nabigu tilmaamaya laakiin marka uu system jiro ayaa dadka la gaadhsiin karaa oo qof waliba uu wax qaadan karaa bulshada cid waliba ay qaybteeda qaadan kartaa waxaan leenahay marka ayuha alaxiba masaa'ilkan aan sheegayna waxay ku salaysan yihiin ee muslimiintii hore ay ku guulaysteen kow ilaah iyo aakhiro in dadku rumaysay inay materialista noqonin bulshadu rabu samaawaati waalardi ilaaha kownkan iska liya waxaynu haynoo dhan inaynu si dhaba u rumayno isla markaa aakhiro iyo xisaabtanna inuu jiro inaynu si dhaba u rumayno haddaynu taa rumayno oo rumayntu ta caqligaa uma jeeda ee ta qalbigaa baan u jeedaa waxay keensanaysaa inaan daar dheer dhisto inaan ka doorbidayo markaasi daar aakhira inaan helo inaan daar halkan ka dhisto iyadoo ay necessitygayga ka mid tahay baa laga yaabaa inaan ka doorbido inaan daar aakhira helo taasi waxay keensanaysaa bulshadu inay mas-uuliyaddeeda ijtimaaciga wada qaado wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu ilaahay baa inoo ballan qaaday waxaynu la baxna dhammaanteed hadduu cilmi yahay iyo hadduu xoolo yahay iyo haddii waxaynu la baxnaba inaan laynoo inoo bedelayo si fiicanna inaynu u fahmno xilka gudashadiisu inaanay masaajidkoo la galo qura ahayn dadka badh baa u fahmay cibaadaadku waxoogaa haddaad hesho ku noqnoqo xajka ama cimrada ku noqnoqo in la xajo oo la cimraysta waa fiicantay laakiin guriga kugu xiga iyadoo mid baktiyi uu joogo haddaad xagga xajka u sii socoto ama hargeysa dadku qof waliba wuxuu odhanaya masaajid baan dhisaya war hargeysa masaajidta hadda uma baahna 500 bay ka badan yihiin inta masaajida ku yaalla ma u malaynaysaa hargeysa xaafadaan waa deganaa 7 masaajid baa hareeraha iga xigay markaasaa kii ugu dhawaa ciyaal bato waxaan is idhi warkaas kaga tag mid baan maqlay qur-aan fiican akhrinaya masaan is idhi war kaa qur-aanka wanaagsan laga akhrinaya qabo waan tegey waaba imaamkii iyo quro intuu mixraabka galay keligii qur-aanka haysta oon qofna daba taagnayn meelaan kaga xidhaan waayo oo masaajidka noocaasiya inaad dhisto iyo dadkan masaakiinta hareerahaaga jooga inaad wax siiso keebaa la qaatay yacni innaga waxay naga qaldan mafhuumka cibaadada iyo bulshada waxaynu u qabanayno dhammaanteen waxaynu ku haminaynaa nin iyo masaajid inaynu u dhisano caqliga inay kaga wada jirtaa dhammaanteed inaynu nin iyo masaajid u dhisno laakiin khayrku meela aad moodayso inaanu ku jirin waddadaa dadku marayo aad dhistaabaa masaajid badanoo maanta la dhisaya dhaanta waddadaa dadku marayo oo ka gaadhiga wata aan gaadhigu ka jabin
oo miskiinkan lugaynaya meeshan biyuhu fadhiisanayaan gaadhi waliba biyaha ku saydhaya uu godku ka daboolmaan biyo ku fadhiisanin oo waddadaasi hagaagto dad iyo xoolaba la mari karo ilaa innagu dad iyo xoolaba intaa yar baynu u haysanaaye dadkii xoolaha iyo gaadhigabe intuba waa kuu ducayn lahayd intaad waddadaa dhisto waxaan uga dan leeyahay markaa nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ajarka tilmaamayay saxaabadii wuxuu u tilmaamay wa fii budci axadikum sadaqa midkiin inuu gabadhii haweenayda uu qabo inuu sariirta ku raalli geliyo ayaa ajar ku jiraa baa la yidhi yani ilaa hada alxad ayuu nebigu ku tilmaamaya cibaadaadku inay yihiin ninkii xoogga weynaa saxaabada arkay nin jafajugloo meel maraya markaasay idhaahdeen ninkaa wuxuu xoog hayo alla fiicnaan lahayde inuu jihaad ku gala ayay yidhaahdeen markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam hadduu laba waayeeloo gebgaboobay ugu soo xoojinayo ama carruur yaryara uu dhalay uu ku asturayo ama uu naftiisaba baryada kaga celinayo fa huwa fii sabiili illaahi buu nebigu yidhi ilaahay jidkiisii buu hayaa kaas saxaabadu waxay leeyihin isagoo jihaadka galaa ka fiicnaan lahayd ninkani waxaanu feedha haysto iyo xoog waxa laynoo tilmaamaya waxa weeyaan war bulshadu waxay u baahan tahay inay yeelato social responsibility-ga inay dareemaan siiba dadka madaxda u ah dadka hoggaanka u ah gaar ahaan dadka imkaaniyaadka u haysta ay u suurtagaltay inay wax qabtaan waa dadka hantida qaba waa dadka maalqabeenka waa shirkaadka waaweyn waa dadka wax qaban kara waxaan leenahay markaa social responsibility-gaynu u baahan nahay ma aha eed wax walba inaynu dawlad ka sugno systemka islaamiga dawladuhu waa wax yar oo la koobo laakiin waxaa badan bulshada caadigii waxay qabsato aanay ninaba ka sugin ayaa tiro badan leh waxaan ku soo koobaya waa salaadii baa gaadhay social responsibility-ga islaamigu wuxuu ku salaysan yahay iimaanka iyo cadaaladda iyo akhlaaqiyaadkaasi qofka muslimka uu ilaalinayo iyo takaamul in la is dhammaystiro waxaas waxay u baahnaa inaynu sharaxno laakiin intaasaan ku soo koobaya wasala allahu calaa muxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam